Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Welcome to my channel. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صحابتي إذا قالق يكون حلو يوتيوب شانل كيفيس بيش يقفل بفيديو ينقال ربانتي كل قنيد الكين وعليه قالق أنجع الله يوحنك سلوين اسم راقي حديتها يمركي كوهو الرئيسي شانل كان فيديو اسكين مقالة دين برمشة دين نظر كيسو محاد سوق يساو لا شيء دام ولالكي يسو مريد إن شاء الله دي لان سلامت أنا نردول مرين أما هن نردافن أنا ما هن نردقلب مرين وحي رب طبعا نغلطة إن شاء الله دي لانو سلامتين وحوانا شانلك سبسكراب كريدو بيل كفرتو سيادة رزعت فيديو سكتن بيان صور ديوين إن شاء الله دي لانو walaalkaan aad waxay u tahay maxal lahayn dhirigelin iyo taadin waxba ka madhibays insha Allah diilaamo si asalamu alaykum wax ka cusana video si share gareysa la gareysa comment in dhirtaan taadiyada wax tala mudsala ama xitaa xitaa su'aal aad iqta insha Allah diilaamo xasku deetana jo su'aal bin al karim saaxib sadak sid arkaysan caaw google ayaan ku bilaabanay oo waliba mugdi ah insha Allah diilaamo macna waxa way waxbaan idin tusaa insha Allah diilaamo tabcaanka ka soo aragteen insha Allah hadii la maharo inaan ka hadalno DS260 oo runtii in badan aad arashaan soo weydiiteen DS260 videos aadi ka soo samay ki hore tsaad iyo bobsiinaysi walaal aad digo tikan oo stageinaa iska waalin videos ka samay marka in saasoo waqtigu nooga dhamaan insha Allah hadii la maharo DS260 uu ballaaran yahay runtii waxaan ka samay doonaa sections aan ka samay doonaa insha Allah hadii la maharo caawis introductory aan arki doonaa insha Allah hadii la maharo qayb ayaan ka hadli doonaa sida loo sign gareeyo meesha loo aado wuxuu waad arki doontaa insha Allah diiran okay asxaabi marka ugu horeysa waxaan ku bilaabeynaa kan horta waan bafiiray like waxaan ku bilaabeynaa horta markii hadda waad apply gareysa tabaalki confirmation code ka gaasaysataa markaad website-ka la aado tusaale kale hadda hadda aan fiirino kan waa Facebook-gayga kan kale hadda markaan fiirino website-kan aadina dv loriga tigina insha Allah diiladmo okay dad baa xiiso diray raali ahaada asxaabtu xiiso dirtay okay began inta markaas meeshaan oo kale case status check markaa ku dhufato waxaad u baahanaysaa Soomaa inaad continue seed kadibna confirmation code ayaad haysataa Soomaa aan isku dayo inaan soo dhaweeyo hadaan soo dhaweey karo hal mar check ku soo sii okay 200 oo ka dhigay tiradaad ka badis waxaan iyo okay so meeshaan ayaa wax la geli karaa maleeyaa okay marka meeshaan confirmation code ka ku qoran tahay arkaysan confirmation number ka waa kii lagu siiyo waraaqda ku qornaa halkaas ayaad geli doontaa waa ka saaso kale ayaad geli doontaa and family name ka waa magaca ugu dambeeya hadda taa Abdullahi Salaad Maxamed Maxamed waaye and markaas jeegareenaysa waayo markii May hadda la gaaro saaso kale isku jeegareey doontaa sanadkii aad dhalatay waxa xusuusta Soomaa 1996 1994 waxaad geli doontaa kadibna nambaradaas ayaad geli doontaa insha Allah hadii laadmo kadib waxaad samayn doontaa submit ayaad dhigi doontaa waxa ku soo bixi doonta lugma dooran ama waa lagu doortay marka aad selected noqoto waraaqdan oo kala ku soo bixaysa aan dib u noqono online ka waxaan live kan kooda arki doonaa okay selected okay DV lorry 2021 oo kala iska dhahan waayo waxaan rabnaa inay noo soo baxaan images waxa aad arkaysan rabaa inaan ku tuso marka duty aad arki doonto insha Allah diilan waraaqdan oo kale aad arki doonta ayaan filayaa noo kan waa kii lagu apply gareysanay laakiin waxaan rabaa inaan ku tuso midka ku soo baxay marka aad apply gareysto yes waraaqdan oo kale ku soo baxaysa okay maxaa lagu meeshaan qofka maxaa la yiri aan aragnay suuq okay okay inaad arki kartaan in kala ma ogi laakiin mid fiican raadinayna iga raali ahaada asxaabi runtii waqtigan inuu naga luma rabno laakiin google keen aan ku noqonayna insha Allah hadii laad ebitkii markin google laga dhex raadinaya mararka qaar frustration ka iska furo moqti dv selected fahmiisa DV selected kadibna maana antigna wal pictures ka hadda pictures ka yan tigayna insha Allah hadii laadmo marka kan oo kale ayaan dooranayna hadda goorna tusaale waa in soo maleenaya qofka magaciisa la qariyay meesha ku nool yahay wixii laakiin information kan ku soo dhigaa hadii lagu doortay halkaas oo lagu soo dhigaaya
qofka brushkiisa hadda waa la qariyey keyga oo kale ayaan idin soo tusi doonaa meesha idin soo dhigi doonaa dhowr bigjirka soo qaadi doonaa isagoo saxa maxaa la yidhi meeshaan you have been randomly selected for further processing in diversity visa okay kadib hoos waxaa kusii qornaa doonta insha allah hadii lan case numberka iyo wuxuu dhanaa kusii qormi doonaa hadda kan oo kale kana xoogooba kasii ah facebook u baadi marka kan oo kale ma aragta hadda qofkan oo kale waa lasoo doortay informationkiisa meesha kulugu qoran you have been randomly selected waa lagu doortay oo macnaha maxaa laahay si randoma lagu doortay hawsha waa inaad hore usii wadaa ayaa laleeyahay qofkan fahmaysaa you have been randomly selected for further processing in the diversity visa program for the fiscal year of 2020 ayaa qofkan la doortay okay marka saan oo kale kuusoo baxay waraaqdan oo kale kuusoo baxay marka lagu doorto saan oo kale aad helaysaa kadib case number kun hoos ku qoran hadda case numberka cidna ku tusimayso case numberka marka waxaan website lala aadaa soomaa marka waxaan ku tusayaa insha allah hadii la aadmo websitekaas lala aado iyo wuxuu yahay inta imo kadibna waxaad leedahay meeshaan aad leedahay dv ama waxaad leedahay ds 260 sign in sida loo sign gareeyo ds 260 sign in waa sida ugu fudud calshaan marka meeshaan ugu koreyso waa websitekii dowladda maraykanka tusaale oo kale aan insiiyo linkiga si aad hadhowti u kala saarataan calshaan websitekaas ugu koreeya ayaa wuxuu yahay dowladda maraykanka websitekooda waay i fahmaysaa websitekaas ugu koreeya sidaas ay ugu qoran tahay websitekii dowladda maraykanka hoos ayaan soo dhigi doonaa insha allah hadii laadmo aan ka laabto insha allahu waad ku dhufsanaysaa marka case numberkaagiina waa taqaanaa ugu markaa sidaa leeyahay case numberkaagadoo taqaanaaya meesha imaanaysaa marka meeshaan muxuu ku yidhi hadda iisoo weyney waraa qoraalka ayaan calshaan midmidka ku tusi doonaa insha allah hadii laadmo privacy act iyo waxaas uu ka hadlay kadib insha allah hadii laadmo saanuu noqonaa welcome to consular electronic application lablablablablab waxbuu kuu tirinayaa insha allah hadii laadmo kadibna hoos ayuu wuxuu ku leeyahay i have read waxaan waa termiska and conditionska website walba iskale marka case numberkii geliyaa lagu leeyahay case numberkiaa gelinaysaa markaad case numberka furto geliso waxaa kuu furmaaya daaqad kale daaqada kale waa noocan ila arka daaqada kalean arkayna insha allah hadii laadmo haddana googleka ayaan ku noqonaynaa maadaama wax toosa aana haysan haddana ha ku wareerin haddaad ku wareerto xitaa video kusoo cesho marka hore waxaan kuri ood sapply garayso ood macnaha maxaa la ischeek garayso may waxaa kuusoo baxaya waraaqdii aan ku tusay oo ahayd inaad warbixin sii wadato case-kuna hoos ayuu ugu qoran yahay kadib marka case-ka lagu siiyo signinkaa tegaysaa oo hood waxaad leedahay tusaaloo kale ds 260 signin kadib websitekii haddaa kuusoo baxay case-ka meeshaan geli kadib markaad geliso waxaa kuusoo baxa ds 260 formkii toosaa lagu furayaa sidee lagugu furayaa formka kuu furmaayo waake aan ku tuso marka ds 260 sample noo dheh anda isagiiyaan arkaynaa insha allah hadii laadmo okay meelahan aan ka arkaynaa okay waa kan asagoo b d f oo meeshaan yaallaa marka waa isla arkaynaa insha allah hadii laadmo okay okay noo fur okay marka kan oo kale waa b d f no kan uma baahnin kan ma rabno kan ma rabno kan ma wanaagsana oo macnaha foomkiio caadiya uma eko ayaan ujeedaa marka waxaan u baahannahay mid foomka oo caadiya u eg oo macnaha maxaa lahayay kan waay sambalka kan waay kan markii la buuxinaya isagoo toos uu eg yahay laakiin kaas wuxuu kuu sheegaya warbixinti aad okay so marka marka muhiimaddu waa halkaan mii fahmaysaan muhiimaddu waa halkaan xagguu ku keenayaa marka haddaato waad soo gelisay soomaa waad soo gelisay asqaldin meesha ugu koreysantii waa laabanaya meesha ugu koreysan kasoo bilaabaya marka markaad geliso meesha ugu koreyaan tigaya laalahaada okay kan horta iga deji xoosu deji inuu idan qalda laga yaaba hadda anigu waxba ma arka mugta okay marka waa kanaa foomkii waa kan marka waxaan samayn doonaa insha allah hadii laadmo hoosaan usoconaynaa bal aan aragno marka waxuu sheego okay case numberkii waa kasaa waa meesha hadda aan soo arkayna ma fahmaysaa case numberkii ayaad gelinaysaa case numberka markaa geliso maxaa kuusoo baxaya marka case numberka waa kasaa hadda qofkaas waa la qariyay case numberkiisii si loo qariyo privacygiisa qofka kadib meesha waxaad gelinaysaa inter infos i d iyadana waa helaysaa meeshay ku qoran tahay wax o dhan meeshay ku qoran yihiin kadib meeshaan iam meesha ay ku qoran tahay ayaad tegaysaa iam meeshaas ayaad tegaysaa kadib daaqadan yar ee madow ayaa furaysaa kadib waxaa ku qoran anigu waxaan ahay qofkii wax ablaa garaysanaya principal applicant ayaan ahay
ama macnaha maxaa lahay qof saddexaad waay oo aniga wax howl ii qabanayo oon power of attorney si power of attorney waxaa la yihahdaa qof aad adigu macnaha maxaa lahay u wakiilato inuu howshaada kuu qabto oo anigoo kale haddii kuu buuxinayo tusaale oo kale. sidoo kale meeshaanad fur meeshaana carfahana meesha sayd gelinaysaa hore ayaad u soconaysaa marka okay iyadoo uu ku tusayaa ma fahmaysaa toosuu kuu tusayaaba okay waa kasaa invoyskii la geliyey waa lagu furay kuwan ayaad mid dooranaysaa applicantigii aan ahay qofkii wax apply gareysta ayaan ahay attorney aan ahay qof loogu talagalay ayaan ahay macnaha maxaa laahay in oo la siiyey aan ahay oo loo wakiisha aan ahay petitioner qofkii wax u sameynayaan ahay macnaha foomka waxaa isticmaalo kuwa xitaa wax u dacwooda xitaa way isticmaalaan fahmaysaa waa DS260 form la yaqaano waay okay summary informationkii oo meeshaan soo gelinayaa kadib xaggan ayuu ku tusayaa okay intaan ayuu kuusoo qorayaa halkan ayuu marka ku keenaya markaad warbixintaa soo geliso markuu inta ku keeno foomkii qofkii magaciisii ayaa meeshaan imaanayo kadibna principal applicant inuu yahay qofkii wax balaa gareysta ayaa meeshaan imaanaya kadibna incomplete ayaa imaanayso meeshaas incompleteka ayaa ku dhufanaysaa si aad hore ugudi socoto oo aad complete uga dhigto ood u dhammaystirto okay marka foomkii ayaad u timid marka foomkii ayaad u timid warbixin yar ayuu arar yar ayuu ka hormarinayaa kadibna warbixintan meeshaan aan ku qornay waxyaabahaas ina lagaa rabaa ayuu ku leeyahay calshan calshan waxyaabahaas inaa uhugaansa sharciyadaas inaa uhugaansataa lagaa rabaa kadibna meeshaan ayaad imaanaysaa i certify waan ogolahaa leedahay kadibna continue ayaad ku dhufanaysaa okay inaanan boobsiin ayaan isku dayayaa kadibna meesha ugu horeysa foomku wuxuu leeyahay warbixino kala duwan personal information tusaale oo kale waxaa waaye personal information 1 personal information 2 meeshaan waa addresskaagii iyo phoniskaagii iyo macnaha maxaa lahaayey nambaradii iyo wuxuu ka hadlayaa family information and previous US travel weliga maraykanka horan u tagtay petitioner waxaa waaye waa qofka maraykanka ku jooga oo ku caawi doona security and background check waa su-aalihii yes or no dahay oo tirada faraha badnaay oo aan ka hadlayay social security numberkuna waxaa lagu sheegayaa social security number hadda maysatid laakiin ma lagu sameynaa un waay waa arki doonaa insha allah haddii la idmo kadib personal information 1 ayaad timid okay marka meeshaan yaata sar nameku waa last namekaaga waa tusaale oo kale cabdullah salaad maxamed haddaan ahay maxamed ayaan meeshaas gelinayaa given nameku waa magaciiga waa cabdullaahi ayaan gelinayaa full name in native meeshaas magaca see loo qoraa cabdullaahi salaad maxamed sa looma qoro saasoo kale aad u qoraysaa haddaad rabtid haddii kalena waad iska dhaafaysaa tig ayaad iska saaraysaa marka magacaaga sidau luuqaddaad ugu qormo faarax soomaa faarax ayaad af soomaali ayaad ingiriis ugu qoraya soomaa laakiin faarax waad ugu qori karaysaa magaciyo oo la af soomaaliyey okay marka meeshaan maxaa ku qoran have you ever used other names magacyo kale ma isticmaasho weliga lagu leeyahay oo aan kaas ahayn ama nanes ha aado ama professional ha aado ama mid diineed ha aado maiden waxaa la yihahdaa magaca gabadhu ay leedahay ay ku dhalato hooyadeed aabaheed gaaladu waxay yaqaanaan way ka tagaan dhibtaasi qabaano gabadha magaceedu waa laga raraa soomaa marka saas ayuu ujeedaa mi fahmaysaa haddaad arki weysaan insha allahu haddii laadmo mar kalean ku celi doonaa dhibaato male ama xal kalean heli doonaa laakiin hadda intaan ayaan samayn karaa okay marka aad magacyo kale ma isticmaashay yes or no may meeshaan hadda no ayuu ka dhigtay iyadoo yes ayaan haddana arki doonaa okay marital states current marital states waxaa waaye macnaha waxaa loo jeedaa marital statesk waxaa loo jeedaa xaaladda haddaad ku sugan tahay ma guura tahay ma divorce yaa tahay waxaasoo dhan waa macnaha maxaa lahay waa dooranaysaa maxaa tahay qof laba ma tahay mise qof dhadiga waad midaad ku dhufsanaysaa wiilal iyo gabdhaba waan ugu xiran yihiin okay date of birth taariikhda aad dhalatay may meesha aad ku dhalatay taariikhda dhalataa intaad ku qoraysaa magaalada aad ku dhalashaa intaad ku qoraysaa gobolka aad ku dhalataa intaad ku qoraysaa waddanka aad ku dhalatayna intaa ka dooranaysaa waddamada dhan inta ay ku wada jiraan okay hoose ayaan u soconaynaa waa qofka informationkiisa caadigaha magaciisa iyo hadduu xaas leeyahay iyo waxaas okay personal information 2 meesha information 1 weli meeshaan joogna calshan iyadoo la buuxiyaa lagu tusaaya mafahmaysaa markii hore no meesha iyadoo yes laga dhigay ayaad arki doontaa insha allah haddii laadmo qofkii magaciisa ayuu geliyay boundis ayaa lahay given nameka last namekiisa waaye waa cabdullah salaad maxamed maxamed meesha aan iga jooga isaga boundis aa la yihahdaa qofkan waxaa magaciisa koowaadna 7 ayaa la yihahdaa magacyo kale hore muu isticmaashay moos waxba muusan gelin laakiin meeshaan yes ayuu wuxuu ku dhahay have you ever used other names magacyo kale ma isticmaashay yes oo dhahay okay marka geliyaa lagu leeyahay magacii geli macnaha maxaa lahaay magacyadii geliyaa layidhi meeshaan qofkii marka asaa yes yiri mugta okay marka magac kale
aan kanayn hadana hadda isticmaashay oo magac labaad uu jiro magac koobaad waa kaaga oo hadda soo gelisay magac labaad oo kale ma jira lugiri ha ha tiri geliya lugiri mid saddexaad ma jiro ad ayaad leedahay halkaas ayaad ad leedahay insha Allah diilaano haddii rabtana waa iska remove garee kareysa okay marka meeshaan oo kale marshal sites ku askumid waa calshan sida aad u qortay muwaaye kadib meeshaan aad buuxinaysa magaaladii meesha aad ku dhalatay magaaladii aad ku dhalatay gobolka aad ku dhalatay waddanka aad ku dhalatay okay waa personal information one ayuu ahay soo ma waa dhameynay okay marka meeshaan personal information two ayaan caawa insha Allah diilaad maxaan isku dayi doonaa inaan ku soo gebgebey waayo ma rabo inaan calshan inka waalo parts ayaad loo samayn doonaa insha Allah diilaadmo oo qaybo qaybo ayaan u samayn doonaa insha Allah diilaadmo waayo baalka sida fahantaan okay country region of origin meesha aad kasoo jeedo meesha aad hadda ku nooshahay iyo maxaa smaaya meesha aad kasoo jeedaad kelisaa waddankaagi waayo waad ku dhufanaysaa waddankaagi soomaaliyaad ka dooranaysaa dokumenti noocee ayaad waddankaas ka haysataa baasaboor ayaan ka haystaa baasaboorka idgiisa aad gelinaysaa dokumenti id meeshaa ku qoran tahay country authority issued the document waddankee sameeyey soomaaliya aad ku celinaysaa mar labaad taariikhda lasoo saaray iyo waqtiga uu dhacayo ayaad meeshaas gelinaysaa insha allah haddii laadmo okay ma haysataa ayaa lagu leeyahay other nationality other than this country waddankan aa hadda gelisay marka laga reebo wax kale ma leedahay qofkan hadda nooc ayaa doortay laakiin waxaad arki doontaa iyadoo yes ah okay okay marka hadda meesha waxaa ku qoran country geliya ku qoran meeshaas document type-kii waa kaasa marka meeshaanu hadda uga jeedaa meesha yeesteeda ayuu hadda noo ka dhigay waddan kale ma haysataa waddan kale oo dhalasho ka haysta ma jirtaa yes kadibna meeshaan ayaa dooranaysaa waddankii aad ethiopia oo kalaa dooratay kenya oo kalaa dooratay kadib do you hold passport from this region or country no waa kale ayaa tiri that's fine hore ayaad u soconaysaa waddan kale oo taarikh oo dhalasho kale ka haysata aduu jiran waad ku dari karaysaa ad another meeshaa ku qoranta ayaad ku diraysaa laakiin waa wax iska macnaha maxaa lahaaye aad u yar inay dhacdo okay personal information two ayaan weli joognayaa okay marka waddankii aad dooratay saasaad tiri yes ayaad tiri waddankii informationkii aad gelisay baasaboorka ma haysto yiri soomaa mar walba noodu ku hormarooya haddaata baasaboor waddanka kale aan u dhashay baasaboor kama haysto soomaaliya hadda yes waay baasaboor numberka waa inaad gelisaa marka okay baasaboor le waddan kale haddaad u dhalato waa inaad baasaboor ka haysataa okay meeshaan waxaa waaye present and previous address information meelihii aad kusoo nooleed tan umaleysaa inay xoogo aan la arki karin aan weyneynaa okay waan soo weyneynayaa iraali ahaada kuwa kalena in lagu celiyay noqonaysa haddii aadnaan arkaynin laakiin horta waxaan sharxaya inaad arkaysaan ayaan rajaynayaa okay marka meeshaan hadda aad arkaysaan waxaa waaye meelihii aad ku nooleed kuwa wuxuu dhahay present and previous address oo maa present address oo kale hadda waa kan waa present address meeshaas wax ku qoran street numberkaa sheegaysaa howl wadaag oo kale ayaad iska leedahay haddii aad howl wadaag kusoo noolaa jirtay howl wadaag street waxaad leedahay waxaar caddii street daarabtid meeshaan street address line optional waa meesha waa iska dhaafi kartaa city-ga magaalada muqdisho waaye state or province ma jiraa oo macnaha waddanku ma u qeybsan yahay hadda meeshaan oo kale qofkan dasno apply oo dhahay dasno apply ma dhahaysid banaadir oo kale gelinaysaa laakiin sip code-ka meeshay ku qoran tahay dasno apply ayaa leedahay waddanku waxaa waa argentina kadibna insha allah haddii laadmo waxaan u imaanaynaa meeshaan hadda qortay oo waddada howl wadaag iyo magaalada muqdisho iyo waxaas oo dhan goormeed bilowday inaad ku noolaato start living here meeshaan goormeed bilowday inaad ku noolaato waad gelinaysaa okay marka horaad u soconaysaa have you ever lived anywhere else meel kale weligaa ma ku noolaatay no haddaad tiraahdo saas ayaa lagaaga digaya ma fahmaysaa laakiin haddaa maya tiraahdo no haddaad tiraa meeshaa laga diga haddaa yes tiraa laakiin sheega lagu leeyahay okay aan horo socona insha allah haddii laadmo meeshaan maxaa noo gashan hadda marka briefis adresse oo ahaa phone-kiya meeshaan la gelinaa numberkaagii primary-ga numberka aad calshaan isticmaasho geli oo adigu shaqsiyan aad u leedahay kadibna secondary xaaskaa oo kale caruurtaada numberkaaga shaqada lagu weydiinaa meeshaan numberkaaga work numberka meeshaan ayaad gelinaysaa ugu dambeysa kadibna insha allah haddii laadmo xaggaas ayaad kusii socod doontaa okay marka foomkii ayaan weli ku guda jirnaa intaan ayaan isku dayaa inaan dhameeyo saxaabay haddii ilaahaydmo okay aan ku socdo okay marka meeshaan oo kale maxaa hadda do you have any other telephone number number kale ma haysataa ayaa la yidhi meeshaan horiyo horta aan sii wado si aan usoo dhaweeyo
تفكري سو ما شو دوينا يا اوكي do you have you used any other okay email address okay malako hogan kasuti amalina do you use any other telephone numbers during the last 5 years shanti sana ugu dambeeyay number ka yahay horo ugalisay Soomaa marka waxa lagu leeyahay number aan kaas aan ahayn mis'amaashay shanti sano ee la soo dhaafay marka waxa leedahay ada iska warheysid mugt either no or yes yaad leedahay waatana okay marka no tirada marka hooseyad u soconaysa phone number ka waa kan hadana okay primary number ki aad gelisay oh sorry primary number ki aad gelisay aan dhahay waa ki horan ku xiliyay telephone number kala ma isticmaashay meeshan waxa ku qoran have you used any other telephone number number ka horad u gelisay sax waxaan u soo kacay haa telephone ka horad u gelisay sax telephone kala waliga horo ma isticmaashay maya maan isticmaalin ama waan isticmaalay yes aad tiri meeshan waynaad calaashan number gelisaa number uu ku weydiinaya email address kaaga sheeg test at yahoo ayuu geliyay qofkan moosin gelin wax kale marka email kale have you ever used any other email the last 5 years no ayuu dhahay okay meeshan social media hago kale ma facebook meeshan waxba kugu soo furmaaya waxaan facebook meeshan instagram meeshan wixii oran ayaa dooranaysaa insha allah hadii laadmo ma leedahay social media facebook kala dooratay magaca ku isticmaasha sheega luule magacaad gelinaysa kadib meeshan waxa luule aad social media mis isticmaasha ma shawaanad gelisa marka hadii ay calaashan jiraan wax aad calaashan wax kale isticmaashid okay present and brief address aan weli marayna okay marka information ki ku soo celiyay ayadoo no ayado yes oo rabaa inuu natso okay meeshii aan no can you yes kali meeshii aan no can you yes kali ay wixii uu isdaa marinaya okay same information ayaa soo noqday mi fahmiisa waan wajiyay taas oo ma other information other phone number marka tir marka other telephone number markii lagu yiri oo yes tiri waa inaad gelisaa hadana waa information kiyo sax ah email ma leedahay waa tii hore lagu yiri emailka ayaad gelisay email kale ma isticmaashaa hadda yes ayuu ka dhigay wal nooc ayuu ahaa waa gelisay marka email kale waa aad isticmaashay may fahanteen hadda asxaabi marka hore aan uga soconno social media kuu soo haray waxaad tiri meeshan waxaad dooratay tusaale oo kale facebook aad dooratay facebook waxaad ku isticmaasho ayaad ask fm waxaway wuxuu ka hadlayaa calaashan platformka isticmaasha magaciisma facebooka ma wax kala micnaha maxaa lahay ma nuuc kala marka qofkaanit wuxuu geliyey ask dot fm waa social media qaar ka mida platforms ka mida marka kadibna identifierka maxaa magaca ku isticmaasho kale waa maxay saas ayaad u gelinaysaa okay meeshan waxaa ku qorna ada social media mi isticmaasha yes ayaa dhahday meeshan maadaama ay tusaale tahay social ayuu sano qoray facebook iyo meesha wax ku qori lahaa maxaa lagu aqoonsanayaa marka magacaas ayaa lagu aqoonsanayaa magaciiu ku qoray okay mid kale ayuu ku daray firia mid kale ayuu ku daray ad ayuu dhahay ilaa social media ayuu saddex ka isticmaalaa laga yaaba qofkan kadibna social media 3 ayuu ka dhigay tusaaleo kale kadibna wuxuu ka dhigay social media 3 oo ah magaca uu kusoo galo okay mailing and permanent address meeshaas ah ayaan insha allah hadii laadmo kusoo koobi doonaa maanta horena waan wadi doonaa hadii laadmo waayo video waqtigiis ayaa dheeraanay waana ku xajisaysan haddana caawiran iska wado insha allah hadii laadmo qayb qayb party 1 party 2 party 3 ayaan ka dhigi doonaa insha allah hadii laadmo asxaabay khayr badan ayaan idhaafay isla socod wanaagsan asxaabay intaanan ka bixin waxaan idinka codsanayaa channel ayaan hoos soo dhigayaa oo aniga aan iska leeyahay insha allah hadii laadmo waxaan idinka codsanayaa channelka soo subscribe kareedaan insha allah hadii laadmo habeen kasta waa soo dhigayay laakiin markasta waxaan hilmaamayay runtii inaan idin idhaahdo channelkan anaan iska leh asxaabay soo kala kiciya marka insha allah hadii laadmo waxaan idinka rajeynayaa asxaabay inaad hilfaa usoo qaadaan hadii laadmo marka khayr baan idin dhaafay insha allah hadii laadmo video wixiga ayaa noo ballanaya habeen dambe wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh